haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey war degdeg ah imankana soo gaaray booska xildhibaan mahadsan aad oo filla soomaaliya ay diyaarisay shaqsigii geli lahaa islamarkaasina lagu bedeli lahaa maadaama dhuunta ugu gora islamarkaasina dacwadooyin fara badan oo gudbiyaasa ahaatee xildhibaan mahadsanaad qaabkay xilka ugu tuuri lahaayeen ayaa iminka la isweydiinaya laakiinse filla soomaaliya ayaa qorshe aad u cus weydiinaysa iyadoo hadda baarlamaanka golaha shacabka ee soomaaliya oo gebi ahaab oo gabagaba oo ku dhow yahay muddadii xilhayntii haddana waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan xudxudasho lasii bilaabay islamarkaasi la doonaya inuu mahadsanaad kusoo laaban afarta sano ee soo socoto ee baaran federaalk soomaaliya madaxtooyada soomaaliya ayaa waxay dhaqaale tiro badan ku bixinaysaa sidii caliyare cali uu xildhibaanka beesha ayaan le ceyr kusoo bixi lahaa islamarkaasina lagu bedeli lahaa ninka loo magacaabo mahadsanaad waxaa hadda kursiga beesha ku fadhiya mahadsanaad oo ay caliyare cali ay niman ehela yihiin islamarkaasina balse ay siyaasadda isku neceen necab yihiin oo meesha booska ay isku qabil ahaan ama isku laf ahaan jufe ahaan ayay ku fadhiyaan caliyare ayaa sii wada dadaalka iyo sidii uu dhaqaalaha dowladda la garab jooga uga faa'iidaysan lahaa in booskaasi uusan dhaafin islamarkaasina mahadsanaad oo qoorta kasoo qabto booska hadhow ku fadhiisto dhankiisa mahadsanaad ayaa beesha waxa uu ka dhaadhicinayaa sidii uu kusoo laaban lahaa taas oo ka dhigan in doorashada adag ay jiri doonto kursigaasi islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya ay malaayiin doolar ku bixin doonto xildhibaan mahadsanaad ayaa mar kale isku dayay in dowladda dhexe iyo dhaqaale ay ku bixiso sidii uu u joojiyo qoraalada dhimbilaha ah islamarkaasina ee kala bartiisa gaarka ah ee facebook oo kusoo qoraamo qoraalo caadiya uu soo qoray islamarkaasina maaru la'dahay qoraalada oo eedaynta ah islamarkaasina dhimbilaha ah filla soomaaliya aad u necbaatay waxaa ugu dambeysay faallo qoraaleed uu ka sameeyey halista ku jirta shidaalka soomaaliya ee madaxweyne farmaajo saxiixa kaas oo maalintii sabtida aheyd uu daabacay dad badanna ay ka aragti dhiibteen islamarkaasina indhihii siyaasiyiinta iyo qofkii aan siyaasi ahayn bashiki weyn u galay xildhibaan maxamed salaad waxa uu ka mid yahay garbaha damjadiid ee ku duulaan waxa uuna mar soo noqday maamulkii madaxtooyada xilligii xasan sheikh maxamuud waxa uuna safaro dibadda ah oo aan xad lahayn xasan sheikh u raacay intuu xukunka hayay 2012 ilaa 2017 bilowgeedii islamarkaasina uu ahaa nin aad u daal badan waxaase hadda uu wajahayaa mucaaradnimadii uu ku qoro bartiisa gaarka ah ee awgeed loolan ay filla soomaaliya ku doonayso inuusan mar kale baarlamaanka kusoo laabanin oo caliyare booskiisa beesha ay kasoo doorteen lagu bedelo islamarkaasina filla soomaaliya ay doonaysa inay malaayiin doolar ku bixiso sidii uusan mar kale usoo laaban xildhibaanada federaalka soomaaliya ayaa gabagabaha islamarkaasina la doonayaa inay galaan loolan cusub islamarkaasina soo xilistii deegaanada ay galaan islamarkaasina filla soomaaliya meeshay soo gashane waa huwaal qofkii meeshaa soo galaa sidii qoorqoor oo kale inay usoo suri doonaan haddaba mahadsanaad miska celin doonaa filla soomaaliya mase waa kusoo laaban doonaa su-aashaas ayaa meesha taagan haddii uu mahadsanaad ka guulaysto booskiisa adkaysto oo difaacdo islamarkaasina caliyare cali oo filla soomaaliya jeebka ay ku wadatana iska celiyo waxay noqonaysaa guul usoo hoyatay mahadsanaad iyo dadka mucaaradka ah ee damujadiid ama xasan sheikh maxamuud waxaa kale war deg deg ah oo galabta ama xilliga dambe naga soo gaaraya madaxtooyada kismaayo ayaa waxay sheegayaa kadib markii madaxweyne axmed madoob uu kasoo laabtay madaxweynaha dowladda aysan aqoonsanayn islamarkaasina kenya oo keliya aqoonsan tahay wararka inaga soo gaaraya magaalada kismaayo ayaa waxay sheegeen halkaasi uu galabta ka dhacay kulan u dhexeeya saraakiisha maraykanka iyo madaxweyne axmed madoob islamarkaasina arrimo badan lagu falaqeeyey kulanka ayaa looga hadlay sida ay sheegeen dagaalka lala galayay ku ururka al-shabaab dacwada uu ka gudbiyey axmed madoobe ee u dhexaysa dowladda federaalk soomaaliya isaga iyo duulaankii gobolka gedo islamarkaasina oo dowladdu ku eedeeyey waxay saraakiisha maraykanka ka socday sheegeen in meel wanaagsan ay marayo dagaalka argagixisada al-shabaab lagula jiro sida ay wararka u dhigeen islamarkaasina la doonayo in gebi ahaba deegaanada jubbaland laga saaro ururka al-shabaab saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay taageeridda ciidanka jubbaland ay siinayaan inay sii wadaan islamarkaasina la dagaalamaan ururka al-shabaab warar madax bannaan ayaa sheegaya in axmed islaam axmed madoob uu ka codsaday in hub iyo saanado dagaal lagu taageero maamulkiisa si uu u xoreeyo deegaanada weli shabaab ay joogaan islamarkaasina uu gacanta ugu soo dhigo
si maldahan ayuu u sheegay in Mareykanka uu ciidankiisa Jubbaland hoose ku sugan ka taageerayaan dagaalka dawladda dhexe ee lagula galo ay macnaha ay ka socdo gobolka Gedo balse taasi wax jawaab ah kama bixin ciidamada saraakiisha Mareykanka ahay ee arintaasi kala shiriyay isla markaasina way iga gaabsadeen ciidamada Mareykanka ayaa waxay ku sugan yihiin duleedka Kismaayo iyadoo dhowr mar ay ciidankaasi ka taageereen duqeymo lagu beegsanayay Al-Shabaab deegaanada Jilib iyo Bu'aal isla markaasina wax badan halkaas ay geysteen si kastaba ha ahaatee kulankaasi ayaa war saxaafadeedkiisa dib laga soo saari doonaa isla markaasina Axmed Madow ayaa xaaladda ku cakarantay maadaama gobolka Gedo dhaqaaqyadii ugu dambeeyay xiisada aad kala duwan ay ka taagay ee ka taagantay isla markaasina gobolladaasi markii lasoo qabtay la doonayay Axmed Madow maamul kale laga garab dhiso isla markaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato dhinaca kale wasiir Jan oo ka hadlay waxa kala dhexeeya Kenya iyo asiga wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo waraysi gaar ah siiyay goobjoog ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda gaarka ah wax kala dhexeeya dowladda Kenya iyo asiga Janan ayaa waraysigan ku sheegay in Kenya aysan wax gaar ah kala dhexeynin marka laga reebo darisnimada Jubbaland sidoo hadalka u dhigay wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan uusan ku sugnayn dalkaasi ee Kenya isla markaana uu joogo degmada Beled Xaawo oo ah magaalo Soomaaliyeed isla markaasina iminka aan ku sugnahay ayuu yiri Kenya dowladda aan dariskanahay waaye muddo dheerna aan daris ahaynay inta aan nool nahayna aan sii ahaan doono wax gaara oo dowladda Kenya naga dhexeeyo oo darisnimada ka baxsan ma jiraan ayuu yiri waxaan joogaa degmada Beled Xaawo ayuu yiri wasiir Cabdirashiid Xasan Nuur Janan isla markaasina sheegay inuu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo sidoo kale wuxuu yiri carabka ku dhuftay in uu ujeedaha iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolka Gedo ay tahay sidii uu dib ugu soo celin lahaa xasiloonidii gobolkaasi oo uu tilmaamay in meesha laga saaray nabadgelyadii ay ku naaloonayeen shacabkaasi isla markaasina iminka mas-uulka ka saaran tahay aniga ujeedadeydu waxa weeyaan ayuu yiri in shacabka noloshii shalay ay ka haysteen in ay dib u helaan oo hadda gacantoodii laga bixiyey nabadgelyadoodii in ay helaan iyo in aan badbaadiyo sharaftoodii lagu xadgudbay ayuu mar kale yiri wasiir Cabdirashiid Janan hadalkaasi ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisad u dhexaysa dowladda federaalk iyo Jubbaland laga dareemayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo isla markaasina guud ahaanba laga dareemayo dalalka dariska ah si kastaba ha ahaatee xiisadani ayaa iminka cid isku shareetay isla markaasina wasiir Janan oo aad u hubaysan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Mandera xilli maanta xildhibaan ka tirsan Mandera uu sheegay inuu isaga baxo deegaanada Kenya isla markaasina dhulkiisa Soomaaliya u galo haddii ay jiraan ciidamo Kenyan waardiyeen in ay u dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya Natar Muuse Suudi yala xoog u dhiga dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina la yaabo dhaqanka ay ku wado maamul goboleedyada hawada isla markaasina waxa uu yiri weligay ma arkin weli diyaarad hawada ku jirta in la celiyo isla markaasina lagu amro farmaajo ka horma la arkin ayuu yiri taasina waa wax aan la fila karin ayuu yiri si kastaba ha ahaatee colaa sidoo kale warar kale xiisan badan ayaa noo soo socdo haddii aan qodobka ugu horreeyo Senator Muuse Suudi yala oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ugana aftahansan golaha ku jira ayaa ku dhaliyay dowladda dhexe ee Soomaaliya xayiraadda inta badan lasoo saaro diyaaradaha aada qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka isla markaasina u adeegsanayso shaqsiyaad isla markaasina kharashkii ka soo gala garoonka diyaaradaha ama diyaaradaha hawada markaasina si gaar ah maamulada ay u kala eexato waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha dowlista rayidka ah ay noqoto mid madax bannaan oo aysan deegaan deegaanmeynin ama shaqsiyaad dano gaar leh aysan arrintaasi sameynin laakiin imanka ay sameynayaan arrintani dano gaar ah iyo shaqsiyaad gaar ah loogu aaneynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyay in aan inay habooneyn ama inaan si habooneyn ay u maareeyaan dhaqaalaha kasoo baxa hay-adaha dowlista hawada Soomaaliya oo maamulada aan loogu qaybin si siman isla markaasina cadaalad loo sameynin Senator Muuse Suudi yalaxu ayaa sidoo kale digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina sheegay inay daayaan kala ehaashada maamul goboleedyada Senator Muuse Suudi ayaa yiri diyaaradaha hawada lagu celinayo dowladda ayaan ka aragnay isla markaasina horey maysan u dhicin wixii hore hadalka xildhibaanka ayaa yimid xilli shalay ay xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ansixiyeen sharciga dowlista hawada Soomaaliya isla markaasina ku sheegay in dowlistaani lacagihii kasoo gala qarashaadkeedii aan marnaba lagu celin ama si saxa loo qaybinin si kastaba ha ahaatee dowladda nabad iyo nolol ayaa waxa uu ku eedeeyey inay musuqmaasuq yihiin
هذا دي دورتان هذا المجال اللي نبت كيلو وايو بابورت هو وين يتجان كذلك الجلي جد الحراي مجرى والله ثم والله والله ثم والله.